iyadoo guddiga madaxweynaha Soomaaliland u saaray la dagaalanka sixir bararka ay hore u soo saareen go'aamo kala duwan oo la xiriira arrimahaasi ayaa maanta waxay soo saareen saddex qodob oo taabanaya go'aamadoodii hore. Qodobka koowaad, guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Soomaaliland waxay ku wargelinaysaa bulshada reer Soomaaliland in 13/3/2018 ay tahay maalintii ugu dambeysay la isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonada gacanta ee isku dirista iyo ku iibsashada. Sidaa darteed, laga bilaabo 14/3/2018 shilinka Soomaaliland oo kaliya ayaa lagu shuban karaa adeega saad iyo dahab. Qodobka labaad, waxa reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonada gacanta ee mobile money inay u beddelaan shilin iyo dollar gudaha sistemka ay u gudbinayaan adeegyada macaamiishooda, taasoo inaanay sarifi karin lacagta mobilka dhexdiisa ee shilinka iyo dollarka. Qodobka saddexaad, waxaa loogu baaqayaa bulshada reer Soomaaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Soomaaliland ee lacagta sharciga ah ay Soomaaliland leedahay. Iyagu mas-uuliyiintani qodobadani sheeganaya waxay yidhaahdeen, guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Soomaaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Soomaaliland in 13/3 ay tahay maalintii ugu dambeysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed, laga bilaabo 14/3 shilinka Soomaaliland oo keliya ayaa lagu shuban karaa adeega saad iyo iidahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta mobile money in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistemka gudihiisa. Waxaa loogu baaqayaa bulshada Soomaaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Soomaaliland oo ah lacagta sharciga ee Soomaaliland leedahay. Iyo go'aamada ay xukuumadda Soomaaliland ka soo saartay sixir bararka ayaa la eegi doonaa, bal waxay ka beddelaan sixir bararka baasan ee aafeeyay dalka labadii sano ee ugu dambeysay, taasoo bulshada reer Soomaaliland cabasho xoogan ka muujisa arrintaasi. Markasta, Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.